عبد الرحمن محمد شیخ علی محمد حسن بریسی کراس تکل احب ایبر تدواتن ایحب ایبر شنی توان ایا حدورش دو دولگو خطی مگلد جوهر ای حرون تو دولگ دولد کنی هرش بله کرسی گه ترسی گوسی ایحب ایبر تدواتن ایا ابو هران تی گودی قطن دورش دیسا یدونا ای اترتمین لبا مشرح او کل احا عبد الرحمن محمد شیخ ایو محمود علي بريسي ترتن كدب مشرح عبد الرحمن محمد شيخ أي كوبوليستي هوب إبر تدواتن حب النمط قلها شعب كبار من كصوماليا إسقونا هلي كوي تدواتن عض هلك مشرح إلى ترتمي محمود علي بريسي وهلي أفر التمن عض وحا هلاوي سدح التمن عض ودرت قود يسو حاضرتنا وسقاشني سديد قف سدا وقود واخي قدوميها قد قدروا شوين كهير شبالله odaytana waxay u dhacday sidaan Maxamuud Hassan Bariise wuxuu helay 14 cod musharaha labaad Abdirahmaan Maxamed Sheikh wuxuu helay 21 cod codka halaabay waa 3 أردت هلاوي وسدح يطبان عود ودرت وسديتن يشن عودك سحراء سدع يقول ما تعوانتي وحاكو كوي طبانات ونمبر كيسوية هاي إبر تطوى إبر مشرح عبد الرحمن محمد شيخ لنعاكله guddiga maamulka Hirshabeelle Estate ayaa qabtay tartanka kursiga tirsi guddiyay 415 musharaxiinta ku tartantay waxay kala ahaayeen musharax Cali Maxamed Umar iyo musharax Mulki Abdullah Islaw ayaa ka tanaasusay tartanka doorashada musharax Cali Maxamed Umar ayaa loo qaaday codka kalsoonida ee ergada oo ay soo xaadirtay 87 ergo waxaana uu helay 86 cod halka hal qof oo codkiisa diiday sida darteedna natiijada hordhaca ah waxa ku soo baxay kursiga tirsigiisa yahay 415 Cali Maxamed Umar sida uu mar kale sheegay gudoomiyaha gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ergada soo xaadirtay waxay ahayday 87 waxa codkooda haa ku siiyay musharax X xildhibaan Cali Maxamed Umar 86 ergay ayaa aha ugu xuday waxa maya ugu xudayay hal ergay wadarta guud sida ayay 87 ugu xuday qof noqonaysa tiradu kursiga nambarkiisu yahay 115 Baarslabaanka 11 waxaa mar labaad ku guuleysay X xildhibaan Cali Maxamed Umar Zikriye Cusmaan Cabdizaki Soomaali warbaahinta City magaalada Jowhar waad ku mahadsan tahay daawashadaada inaad nagu soo biirto wax lacag kaagama baxayso kaliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto bogana Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio la jaanqaad warbaahinteena oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.